بسم الله الرحمن الرحيم داود ياشا شرفت لي وحان كسول وينينا برمامج كلا اوحي صلاح وانو كقا هل دي دولنا بيها معان يا اود بري وبرامج حي صلاح ايدي كنا اد حقو اللي دين ان ادوغاتان حقها مهيم كا ايدي كقرصان داود يال ما يسلي دين مستقبل كدو وحا ودن كين اللي يبسن دولنا بيها معان طبعا ها ولكن حقتني دي لو داقو aya wax badan idii iftiimin doonaan horeeyso bihi caalamku way yaraadeen way arooreen taa waxa uu sababta aan markii aan cilmi baaris ku sameeynay oo muddo 3 sano aan wadnay waxa noo soo baxay in bihi caalamku ay yaraanayaan waxana ay saadaalinayaan siyaasiyiin badan iyo culimo badan oo adduunki in 2025ka khilaafaadka dunidu ay ka dhici doonaan بيها معان مريكان كوكالة وحا محد عالمي وكولة تليي او كدسان ويس بوينت ان ناشنال سكيورتي كوغا اي بريوريتي وان كدقان بيها معان هل كي اي قرنق الباطنات كاهي سليدة قيرين بركا بيه عالم كمان توحي كجيران ميل مهيمة وعن عن باريستي لما كاي دي كوب بلابايا قرآن كريم كا قرآن كمحواري تاكيري مركب قرآنك كل لغته سورة الملك سورة اللحدة نية الضبع جيسك الله بعد كل ما هذا مركب كل لغته وعيك كوما انت يصدن آيات آيات تقوطن بيسا آيات أهرنتن النو شيقيسا آيات صدنا هذا سورة الملك وإلهي الله سبحانه وتعالى قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم قورا فمن يأتيكم بماء معين ilaahay leeyahay nabi maxamed kaleey salaatu salaam waxaad ku tiraahdaa nabi allow ii sheega hadii biyihiinu arooraan yaa idii keenaya biyo macaan innaga waxaynu keenaya rabbul raxmaan iyagana cidda waraabinaysa waaba la ogaan suuradda markaad ku noqoto bilowgeed waxay ku bilaabmaysaa mulkigu wuxuu ka hadlayaa mulkiga waa taqaanaan أقول بالله مساء تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير إن بيه أروران وحي كنت من قدرة ربي وحانا ما أنت آي هرتينا تعالى يضو آيادا وأدونكو وكوود الدركسين هاي وحان قلت دونا مركا حانو سنو قد دونا ألكاد سومالي لان كجيرتو أمر سومالي دو كجيرتو بيها يرانيا لكن waxaan gali doonaa marka koowaad sidee biyaha caalamku ay u yaraadeen baahida biyaha inuu eegina marka baahi intee lagbay insaanku biyaha u qabaan sidaad ogtihiin wax kasta oo nool waxa laga abuuray biyo jirka bini'aadamku 60% biyo ka samaysan yahay sidoo kale adduunka ay ku noolahay 127% oogada dhulka waxa yaalla waa biyo laakiin biyaha 97% ka midi waa biyo milix leh oo dhanaan oo aan la cabbi karin 2% waa biyo baraf ah oo ku samaysan Arctic Sea iyo Antarctica oo iyaguna aan insaanka anfac u lahayn waxa soo haray 1% halka percent ayaa ah biyo insaanku u cabbi karo halka percent waxa u baahan inay cabaan 7 bilyan oo ku uuman adduunka guudkiisa maanta dunida 8 qof ba hal qof ayaa raadinaya biyo nadiif ah oo cabo 6 qofna hal kamida ayaan haysan biyo u nadaafadiisa ku joogtay biyaha waxaynu isticmaalnaa haday noqoto cabitaanka cunnada beerashada warshadaha wax badan baynu isticmaalnaa marka hadii aad eegto isticmaalka biyaha sidee loogu kala badan yahay adduunyadu way ku kala badan yihiin dad baan haysan biyaha ku filan oo cabaan wadamada intooda badan marka la qiyaaso celcelis ahaan wuxuu qofkii maalintii isticmaalaa inta u dhaxaysa 30 litro biyaha ilaa 40 litro biyaha
laakiin waddanka Mareykanka haddii aan soo qaadano halkii qof wuxuu isticmaalaa maalintii inta u dhaxaysa 400 oo litir ilaa 600 oo litir oo biyaha ayuu qofka reer Mareykan isticmaalaa. Waa kuwa inoogu badan ee biyaha yuus kareeya, isticmaalka biyaha kuwa ugu badan weeye. Markaad warshadaha eegto, biyaha aad bay u isticmaalaan. Halkii shaad ee ka samaysan cudbi wuxuu u baahan yahay si loo soo saaro 400 galaan oo biyaha. Halkii gaari ee la sameeyay wuxuu u baahan yahay 3,000 oo galaan oo biyaha. Halkii qasacad ee rinji waxay u baahan tahay 12 galaan oo biyaha. Halkii tana istiila ee la sameeyay waxay u baahan tahay 26,000 oo galaan oo biyaha. Halkii waraaq, waraaqda A4 cad waxay u baahan tahay 2.6 galaan. Marka isticmaalka biyuhuna waxaa aad u isticmaala warshadeyda beeraha kuwa. Markaynu eegno qaylada biyaha ka baxaysa ee adduunka laga soo sheegayo, UNICEF oo kale waxay warbixin ku sheegtay in 2.6 billion oo qof inaanay haysan biyo ay nadaafadooda ku joogteeyaan. Sidoo kale 1,000,000,000 oo qof ma haystaan biyo nadiifa oo ay cabbaan. UNESCO waxay leedahay 2030 biyaha adduunku way lumayaan. Sidoo kale UN2 arrintaa qaylodhaan bay ka dirtay oo 2019 September shirkii loo fadhiistay qaramada midoobay waxay soo saartay waxa loo yaqaano ahdaafta horumarka waara ama loo soo gaabiyay afka qalaad SDG. waxaa ku jiray qodob muhiim oo ka hadlaya biyaha, in biyaha caalamka uu qof kasta xaq u leeyahay inuu biyo nadiif ah helo. Waxaa kale inuu eegi doonaa sidee bay biyuhu u yaraadeen meelaha u badan ee adduunyada khatarta biyo yaraanta soo food saartay. Waxaa ka mid ah waqooyiga Afrika, koonfurta Aasiya, bariga dhexe, koonfur Afrika, India, Pakistan iyo dhulal kale oo badan oo Mareykanka, waqooyiga Mareykanka, Latin America haday noqoto, adduunka intiisa badan maanta wuu biyo laayay. Dr. Famagliti, aqoonyahanka la yidhaahdaa, wuxuu leeyahay waddamada dhaca dhul baraha dhexe ayaa khatarta ugu weyn soo waajahaysaa. Sidoo kale waddamada saxaraha iyo saxara ekaha ayaa iyaguna gebi ahaan qallali doona. Waxaynu eegi doonaa waddamada sida biyaha ugu yaraadeen. Jariirada The Guardian haddii aynu soo xigino waxay 2003 ay tiri ilaa 2010 intii u dhaxaysay waddamada Turkiga, Syria, Iraq iyo Iran waxay lumiyeen 5.3 cubic mile qiyaas dhul ah oo ay ku fadhiyay biyo macaan. Biyahaas macaan oo ku jiray webiyada Tigris iyo Euphrates. Sida aynu ka warqabno saadaasha adduunkana, webiga Euphrates uu qallali doonaa mustaqbalka dhow. Sidoo kale waxaa biyihii ay haysay 3 meelood oo meel ay lumeen badda loo yaqaano Tabariya ee u dhaxaysa waddamada Israel iyo Jordan, oo ah biyaha qura ee ay haystaan waddamada Israel iyo Jordan. Sooska biyaha ugu weyn ay haystaan waxaa lumay 3 marka loo qeybiyo meel ahaan. Aad baana u sii lumayaan biyahaas. Sidoo kale badda loo yaqaano RLC ee ku taala bartamaha Aasiya, baddaasoo loo yaqaanay baddii jasiiradaha oo ay ku yaalaan 1,534 jasiiradood, iyaduna waxay ku soo ururtay 19%, waxaana lumay biyaheedii 90% biyaheedii way lumeen. Harada loo yaqaan Chad ee ku taala galbeedka Afrika iyaduna waxay noqonaysaa saxare. Sidoo kale biyaha dhulka hoostiisa ku jira ee loo yaqaano harada Mareykanka ee loo yaqaano Ogallala, oo iyaduna u dhaxaysa dhul ku fadhida u dhaxaysa Colorado, South Dakota ilaa Texas, iyadana biyaheedii aad bay hoos ugu dhaceen. Waxaa laga baqayaa mustaqbalka dhow
inay biyahaasi la waayo. Marka soo qaadanay qiyaas 240 feet ah ayay biyaha ka gaari jireen, imika biyuhu waxay isugu soo urureen 80 feet. Waad arkaysaa sida biyuhu u lumayaan, dhawaana inay qalasho laga yaabo. Sidoo kale wabiga loo yaqaan Colorado River ee biyaha ku dari jiray badweynta Pacific-ga wuxuu noqday saxare. Aqoonyahanka loo yaqaan Professor Charles Fishman oo qoray buugga loo yaqaan Haraadkii Weyna waxa uu leeyahay wixii loo yaqaanay caadinimada way tagtay. Wixii aynu awal qorsheysan jirnayna hadda inooma suuro gelayaan. Marka dunidu waxa soo food saaray culays aad u weyn. Haddaba halkeenu kaga jirnaa biyaha dhulka Soomaalida halkuu kaga jiraa biyo intee la eg bay haystaan taa inuu soo noqono. Waxaa sidoo kale muhiim ah maxaa ka dhexeeya xidhiirka ka dhexeeya biyo yaraanta caalamka iyo muxuu yahay yuuj maajuuj. Taana marka laynu kusoo qaadan doonaa barnaamij haddii waqtigu inoo saamaxo. Waxaanu soo noqonayaa Somaliland waxay haysataa kaydka biyaha ee caalamka ugu weyn. Waxay ku fadhidaa bad baynu ku fadhinaa. Waxaa lagu tiriyaa biyaha dhulka hoosiisa mara inay jiraan 26 tog oo biyo ah. Waxaana aynu taa kusoo qaadan doonaa wareysi khaasa oo aynu la yeelan doono cilmi baare ku takhasusay biyaha. Markaad eegta markaa waddankeena waxaa u badan adduunka weydiinaya waa maxay biyay kala hadlayaan. Jabuuti markii madaxweyne Siilaayo ay soo dhaweysay waxay weydiisanaysay biyo inuu siiyo, oo ceelka ceel bariis la laydhaa ayay ka codsadeen inuu biyo uga tallaalo. Sidoo kale wadamada Imaaraadka, Sacuudiga biyo ayay kala hadlayaan dalkeenna, hadday noqoto Qatar. Ceelal badan ay qodeen Imaaraadku waa la daboolay. Marka qaniimada ugu badan aynu haysano marka laga yimaado kalluunka, xoolaha nool, beerashada, macdanaha, shidaalka, waxa ugu weyn ee aynu maanta haysanaa ee adduunkan ugu baahi badan yahay waa biyaha. Khayraadkeenna inaan ka faa'iidaysano ayaa loo baahan yahay. Waxaan markaa curiyey, waxaan ugu yeedhay siyaasad cusub oo aynu kula dhaqmayno caalamka. Waxaan u bixiyey waxa la yidhaahdo water diplomacy, diblomaasiyadda biyaha. Waa inaynu ka faa'iidaysanaa khayraadka aynu leenahay ee baahida weyn loo qabo. Waa inu isticmaalnaa siyaasadda aan u bixiyey diblomaasiyadda biyaha. Adduunku baahi badan buu qabaa, inaguna waxaan u baahanahay inaan soo saarno siyaasaddii biyaha oo khayraadka biyaha si wanaagsan loo maamulo. Laakiin su-aashu waxay tahay, innagoo ku fadhina biyaha intaa le'eg, sidaba suuragal noqotay in hargeysa biyo la'aan ay ku dhacdo 90 sano u dambeeyay? Sidabaynu u biyo la'aanahay innagoo khayraadka intaa le'eg haysana? Oo wax u baahan in laga jawaabo. Runtii waa waxaan ugu yeedhay gumaysiga maskaxda ee laynagu hayo si aynaan u kobcin, si aynaan biyahana u isticmaalin. Sidoo kale waxaa loo isticmaalayaa dacaayado la fidiyey oo cadowga waddankani fidiyeen in magaalada qayb ka midi aanay biyahaysa qaybta kale la cabto, waa been, si laynoogu kala qaybiyo. Mustaqbalkana haddii loo baahdo laynoogu isticmaalo. Marka waxay biyuhu inooga maqan yihiin maaha biyo la'aan, laakiin waxa weeye in gumaysi maskaxeed ilaa maanta aynu ku jirno. Si aynu tawga badbaadnana waxaan u baahannahay inaynu baraarugno oo aynu biyahana ka faa'iidaysano, adduunka kalena uga faa'iideyno.
caalamku markaa wuxuu isweydiinayaa khayraadka biyuhu waxay noqon doonaan kuwa dhibaatada ugu badani ka dhacda qarniyada waqtiyada soo socda. waxaana la saadaalaya 25-ka 2025-ka inay mushkiladahaasi dhici doonaan. waxaa ka mid a xogeyihii hore qaramada midoobay Butters Qaali oo saadaaliyay in dagaalka saxaaxada dunidu ka dhici doono biyaha macaan. marka khayraadka aynu haysano waa inaynu ku baraarugsanaanaa kana faa'iidaysanaa. waxaa kaloo aan barnaamijka ku soo qaadanaynaa waddanka Liibiya ayaa ahaa waddankii ugu horreeyey soo saara biyaha dhulka hoostiisa ku jira. hogaamiyahoogii hore Mucaamar Qadaafi wuxuu Liibiya ka dhigay janno yar, waxaanu soo saaray webi dad sameeya. waxaa ku baxay uu ku maalgeliyey mashruuca $30 bilyan. wuxuu socday 30 sano. waxaa looga faa'iidaystay si weyn. waxay ahayd guul aadamuhu gaadhay. laakiin maxay kugu taallaa? xulafada NATO tabaca iyo dadaalkaas 30 sano lagu sameeyey waxay ku baabiyeen 2 maalmood gudahood. maalintii koowaad waxay qarxiyeen ishii biyuhu ka soo baxaysay. maalintii labaadna waxay duqeeyeen shirkaddii dayactirka ku sameynaysay biyaha. marka Mucaamar Qadaafi wuxuu tusaale u yahay dadka raba inay la soo baxaan khayraadka biyaha ee dhulka hoostiisa ku jira si aadamuhu uga wada faa'iidaysto. waxaa kaloo muhiima inaynu xusno ma suurtagal baa in dad khayraad Ilaahay siiyey in lagu idhaahdo khayraadka kama faa'iidaysan karaysaa? ay suuragal maaha. umam kastaana Ilaahay khayraad gaar u siiyey, innagana khayraad kalena siiyey waa biyaha, kuwa ugu weyn oo biyaha macaan. weligay kama fikireen oo isma odhan waxyaabaha nolosha u baahan tahay ee aasaasiga ahba cid kale loogu dhiibaya. tusaale ahaan, nolosha waxaa aasaasi u ah hawada aynu neefsanno. kama fikiri kartid in hawada cid kale loo dhiibayo? halka war haddii hawada loo dhiibi lahaa Mareykanka wuu inaga iibin lahaa, marka doorana wuu inaga xidhan lahaa. ilaahay cidna inooguma dhiibin. marka war haddii biyaha cid la inoogu dhiibi lahaa may dhicin. marka war haddii waxbeerashada iyo dhulka cid la inoogu dhiibi lahaa may dhicin. marka war qoraxda tamarta qoraxda haddii cid kale lagugu dhiibi lahaa ma dhicin. marka waxa weeye kama fikiri kartid in biyahana cid kale loo dhiibayo. laakiin markaad eegto aayadda u dambeysa suuratul mulki ee ilaahay leeyahay subxaana watacaala qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum qawra faman ya'tiikum bimaa'in maciin, wax badan baa iska bedelay fikirkaygii. markaad cilmigan sii research karaysana waxaad arkaysaa inay tahay duruuf jirta iyo xaalad jirta. waxaan daawadayaal barnaamijka maanta aan ku soo koobaynaa intaa. waxaan idinla wadaagi doonaa barnaamijyo kale xiiso leh oo ku mahadsantihiin sidaad noogu xidhan tihiin. xaq baa u leedihiin inaad xog badan waddankiina ka ogaataan. hankiinu ha sarreeyo, garaadkiinu ha sarreeyo. waa guulaysanaysaan idankaala waan guulaysanaynaa. waddankeennu ha guulaysto, dadkeennu ha guulaysto. waan idin salaamayaa. waxaa barnaamijka idil socodsiinaya anigoo ah Imaam Cabdiraxmaan Cismaan. waxaan u mahadnaqayaa farsamo yaqaan injineer Arsame oo barnaamijkan soo saaray iyo sidoo kale bahda Star TV. waxaan idinkaga tegaynaa hal abaar. wuxuu idin hayaa barnaamijyo aad ka heli doontaan ku xidhnaada mar walba. waa mahadsantihiin. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.